بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلهم وعنا وناكسين دا وضيا لديكين بهميل الباجو تاني سبل بانو مغليسان وعدكو سلوبا تام وقالان كده اللي دونو كلان كتير سنة هوريال كسومالي بريم ليج او قلب تكالي عدونا قرونك انجنير يريسو استاديوم كوحا هيغن يدكدا يانا قلب تكوبلا سن عيار ادو حي سبادان او كتير سنة هوريال كسومالي بريم ليج كلان كان waa kulankii 12aad ee horyaalka fasal ciyaareedka 2019-2020 laga ciyaaro si la mid ah oo kulamadoodii saddexaad ee ciyaarayaan maadaama laba kulan hore u soo ciyaareen labadan kooxood oo kooxo kala duwan ay u soo baxeen. Kooxda ciidanka booliska Soomaalida Hagan kulankii ugu dambeeyay waxay ka soo adkaatay naadiga Midnimo ciyaar ay ugu soo adkaatay 2 gool iyo ibra ay ugu soo adkaatay difaacayaasha horyaalka. Dekedaha ciyaartii ugu dambeysana waxay 1 gool iyo ibra ku soo quusiyeen kooxda Otobaarka ama gaadiidka, waxayna goolkaas ugu mahadcelinaysaa ciyaaryahankeeda lambarka 10aad Cabdicaziis Maxamed Atoosh. Hagan kulankan waxaa kaarka casaanka ku seegaya ama ciyaartan ugu seegaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Faisal, kaasoo kulankii ugu dambeeyay loo taagay kaarka casaanka, taasoo ka dhigan inuu ciyaartan tarbuunka uu ka daawo doono san qaybka ee falsafadda macalin Mahad Maycon. Labadan kooxood ayaa wada leh minus 4 dhibcood, taasoo ciyaarta xiiso u yeelaysa. Midii badisana ay tagi doonto 7 dhibcood. Hagan 4 dhibcood ayay leedahay kulan barbardhac, kulan way adkaatay dekedda, kulan barbardhac, kulan way adkaatay, 4 dhibcood ayay leedahay. Kulankii ugu dambeeyay labadan kooxood isku arkaan horyaalkii lasoo dhaafay 2019-2019 waxaa 1 gool iyo ibar kusoo adkaatay naadiga ee difaacanaya horyaalka Soomaali Premier League. Dekedaha 9 saacibar ayaana ciyaartani soo gali doontaa Stadio Injineer Yiriso Stadium, ayaana kulankan oo ka dhici doonaa. Hadaba daawade, haddii aad daawanayso muuqaalkan, maxaad u rajeynaysaa kooxda ama labadan kooxood yaad guusha u rajeynaysaa? Halkan kala soco natiijooyinka horyaalka iyo wax walba ka cusub horyaalka Soomaali Premier League. Maasintiin la socodka ilaa jaanqaadka warka mar walba aan soo geliyo bartiida Twitter, barta YouTube-ka. Salaamida hadii aad ku cusubtahay channel-kan, subscribe inoo saar like share aniga ilaabin.